warse xaafadeed ka soo baxay xisbiga cadaaladda iyo diriyeelka ucud oo nuqul ka mid a soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka star t v ayaa waxa u dhignaa sida tan ujeedo ka diidid iscasilaad xubinta guddida doorashooyinka qaranka ee xisbi ucud mudane madaxweyne aniga oo tixgelinaya hadalkii ka jeediyey maxamed xasan yuusuf jacaale warbaahinta saddexda bisha labaad labada kun iyo labaatanka ee uu ku sheegay inuu iska casilay xubintii komishinka doorashooyinka qaranka murankii iyo duruufta siyaasadeed ee dalka ka taagnaa wakhtigaasi awgeed isagoo aan wax qoraala u soo gudbin hay-adihii ay khusaysay ee ahaa inuu qoraa rasmi ah taas oo ku caddaynaya asbaabaha iscasilaadda ku kaleeftay sida xisbiga ucud ee soo xulay xafiiska madaxweynaha golaha wakiilada iyo komishinka uu ka tirsanaa sidaas darteed mudane madaxweyne annaga oo ka heshiinay murankii komishinka doorashooyinka qaranka waxaanu halkan ku caddaynaynaa xisbi ahaan in aan ka aqbalin maadaama aanu noo soo qorin qoraa rasmi ah mudane madaxweyne waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad ka aqbalin iscasilaaddaasi si uu shaqada qaranku u ahayo uu bilaabo allaah mahadle warta xaafadeedkani waxaa ku saxeixnaa guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo diriyeelka ucud xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa bannaan ee star t v hargeysa